manang kara ne ko horan usu i lamalan kara isla jaran waa ehelada saddex ruux oo ku geeriyooday qarax ay gacantooda ku kasbadeen kaasi oo yaalay tuulo lagu magacaabo Gaabani oo hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool nimanka jarana shaqo jaran ku shkiyalin ka gali meela alle roob samti u ilaahay waa aabe maxamed cali maxamed waana aabaha dhalay mid ka mid ah dhalinyarada qaraxa ku geeriyootay waxa uu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen ina gabo wal kashin alle ka jiray oo doodatay wal ilaahay ma shiyan baagneen oo loo la ku gamey maanan garacne oo ko horan usu i lamalan kara isla jaran yam ay ki garahaneeri meela giliyan baad dambeen isu ilaahay sababtiisa saari marka xaaladda dhidhiyatan ee ma ahayn wax iyagu loogu talagalay oo loo dhigay aqoon la'aan ayay ka ahayd inay qaataan waxyaabahan qarxa oo markii dambe kula qarxay goob ay dhigeen oo ay na fariisteen sida markale uu sharaxayo aabe maxamed cali maxamed waxaana dhanka kale uu baaq u diray ummadda soomaaliyeed inay soo caabiyaan maadaama dhallinyarada geeriyootay ay ka tageen caruur aan waxba isku tari karin iyo hooyooyinkooda shaqo jaran ku shkiyalin ka gali meela alle roob samti u ilaahay ka saar sidnaa ka dhamaatay gabartu ilamba lan hasle ya ka dhamaatay beeka ka haas may lahay ilam haas ah to shan unuga yang hayti toona toona shan aan hayti toona faran hayti loolo li hayti ka hayti mille amar alle jaran ilaahay dowle elay uskoona wala beeri wala ay ka bayna sadaxa tal sheego hay ini wal ku aamaya ilaahay leeyo shan kan balkin daayay lutaya afufi marka dabkaas ayaa dadku qalaalo muslimiinta ma in faray dadkan oo hatu wal ku gob sidaayeen lahay aniina ta ilaahay ma shiyan baagale wal gibna gadi walan ka tarakoor may ku qotsay ini dadkaasay liile boqololi ila barbaariyo dhanka kale hooyooyinkan caruurtan yaryar ee aan waxba isku qaban looga tegay ayaa iyaguna dalbaday in la soo caabiyo min maamul ilaa iyo dowlad way buur lan kisaasnee weelay ilaahay amarshay qofsii noqday dadka geeyay horay inda inni awlaad walmanin barona miila warwaalo ilaahay dadku weelay inni dadwaalo way ba fadaane walmanin baro namadiyo iyo nayn inni dadwaalo balka noolaysna inni ilaahay minbi intii ilaahay inu nagaran dadbaadeen masiyo ma tagaanayna ina adinka turugni kaalmayo ilaahay amarshay wal fadhi waa ba kadiyeena na aawiyo fadaan ano odii buuseen dalay yak jirti si qofiski iyo qoraa qaraa ee ka dhamadeen yaani in jirooto ku jirti jirooti oo tigii ku qolin nolol ee ilaahay haye idaasi le ka kaneeb sanay ya oo ku jirti tan jiraa ke aanu ilaahay marshi jire ilaahay duule siina ilaahay marshi hatana naqsadiina intii dilli tan jiraa ka ee tan ku walshe ii anuu in haye ani dunku ila marsi jiree tiisale ya ha may fadee ma kaste oo ku fadaha ee wali ka kuleen ee oo ii taro ko ilaahi digi ii tar bokol kuma ahan markeedii ugu horeysay in lagu arko waxyaabaha qarxa oo ay dadka qaarkiis qaataan kadibna ku qarxa asa yeeshee waxa inta badan aanan dhicin inay soo laalaabato arintan umar guux Radio UTV Gazette Chowhar.